السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار شرفت لو أمرك لا إيه مقال عصب برت أدنى قد أول إنسان ولا كامير يبرو وحيدين سوتشيدني أنا يعني وأولا الكين عمران يولي وبغرض بركيسان هذا أمها سنتين أصحابتين دمانتين صدق روح دبضان أكلي بدن ولا صعتان صدق وسي الشير قريسان هذا أمها سنتين دمانتين وأنا تعلنا إلى هاي نهاية تعلا ده في ملك يجا كمتين ما أنتوا حكي شكين ناقصه هاي معنا إن وحنا كشكين إن قصة حنون بدن بقول كي وبقول إن رنتي قصة عن ولجيت كي هدف عن كلا إن أي واحد تاي إن إيه عواك وعي جلين يوانا قاضي شو إن يدت كا وحيابها عن ما ركتي كوكا إيو بقول كي وبقول دو مرة كيرير كا قبلها يرير إن يوحكوف كفائدا أو حقوقاتان مركز عددا إن وحي أهيد كبرير أو أي يدد كرستي أو أي كرسة أي يدد هويو كعين رئيسة أهي وحد عضي أبتيجيت هويو دي الله بشي ومريك كتيرة أي صوو عي إسلام تحوغا حنون حنون يحبا قبطي وحيري قبل ولاش سولا صو هدلي وحيري ولالي هويو صوقات أدساوة إسوكو كان كان كدبنا هوية أين دوين أن دي أدو واي هي بالاسكو أفكرتي ما مدي وال القاضي قبل دي يرتا أهيدنا أول بك ما هري كرينا دي إنان باي أهيدا ما أهين قبر مركان قبر لي هاي قبر ير أو يريسا ما أها وقبر وين ورقواتنا دي وإنان أن سيدي بي ماشي كتاقين نينكي وحي اسلو سعودين مركا نين ساحيب كيس أه وإلا مدد آدو بدن وصندا بدن ay deris ahaayeen 20 sano meelahaas ah ay deris ahaayeen oo hal guri wada deganaayeen guriyo deris ay ahaayeen macnaha guriyo isku dhow hal guri markaan leeyahay hal guri oo qolo kama wado laakiin dewaadu un guriyaha isa saarka ama iska soo horkeeda bay deriska ahaayeen markaasna waxa derisku ahaayeen waa mareekanka waa mareekanka ninkaas isla socdaan marka ninkaas wuu ogyahay in maamada la keenay adigu de saaxiibkiis iyo waxa weeye hooyadiis soo booqay islaantii meeshii baa lagu daweeyay hal hotel bay wada degeen marka ninkani de mar walba uu ka warhayaayo gabadhi yarta ahayd baa ishu kaga dhacday ninkuna nin weyn buu ahaa ishu hadday kaga dhacday adigu hadiyada iyo waxba u geygeen jiray maalinkii dambe maamadii iyo haddii ay muddo joogeen maamadii dhaqtar la geeyay oo ay da xoogaa soo fiicnaatay waxa la yiri dee meeshan kharashkeeda iyo waxba badane aynu dhinaca kale oo Soomaaliya degto magaalo kamid ah aynu sii aadno sidii baa la isku afkartay waa la raacay meeshii baa la tegay haddii magaaladii la tegay oo ma garanaysaa ay maamulka ay degeen waa sidoo Itoobiya dhexdeeda oo laakiin dhinaca Soomaalidu ay degtaa ninkani nin weyn buu ahaa marka ku darso oo magaalada markaa la joogo ninka guryo waaweyn iyo kule oo ganacsi meelo ganacsi kule oo buu ahaa tolkiisna degeen reerkiisu degeen yihiin magaaladii marka sidaasu ninkii uga daba yimi wuxuuna ahaadeen in magaalada ganacsigeeda wax kule haya boqolada barakeysa waxa dhacday marka gabadhii macnaha familkii inay soo raacaan oo ayagoo dhammaystiran ninkiina wuxuu ku haray gobolkiisii familkiina waxay yimaadeen Soomaaliya gaar ahaan gobolka mudug ninkii wuxuu soo wacayaa gabadhii markuu soo waco gabadhii waxay ku heshiiyeen ninkii inuu ka daba yimaado uu markaas reerkii ka doonto ninkii waa yimid magaaladii buu yimid gabadhii waa soo hogaamisay jacaylka hogaaminaya marka ninkii uu soo baxay wuxuu yimid gobolka mudug gabadhii buu soo gobol fariistay gabadhii waxay dhahday ninkan familkii ma naqaan xaquuqii min ninkan wuxuu yiri abtigeed gabar yartaa abtigeed wuxuu yiri ninkan waa nin wanaagsan waa nin aan si fiican isku naqaano waa nin aan diris 20 sano ahayn marka ninkan wax ceeba kama imaanayo gabadhii ha lagu daro gabadhii yartaa sidii baa loogu daray meher baa dhac loogu siiyey reerkiisu uu soo rartay Itoobiya uu la soo degay marka gobolkii uu deganaa oo Soomaali uu deganay buu la soo degay aad iyo aad marka waxa dhacday in gabadhii uu gurigiisii deeyay hantidiisii oo degsada markaas intuu alaab dhigtayo halka aroos ku galay meeshii ilaahay ubad buu dhex dhigay oo ilaahay ku irsaaqay
ninkii marka gadaal buu noqday abtigii baa soo maray cabaar bay joogeen waa israaceen adugu way duuleen maraykankay ku noqdeen reerkiisiibu sidii usoo biilanaya reerkiisiibu wanaagiyo sharafde meeshii ay ku wada dhaqmayeen gabadhii marka way soo cuslaatay sagaalkii markay gasho wuxuu yidhi macaanay hooya ku imaan doonta umushana kaa saari doonta waxay tiri xaaji hadda uma baahni markaan umulo haddii alla idmo oo aan dhalo baan hooyo u baahanahay okay buu yidhi gabadhii aadugu sidii bay ku foolatay wiil bay dhashay wiil markii ay dhashay waxaa dhacday afartanka markay ka baxay marka waxay isbarteen reer ay isleeyihiin reer mudug oo weliba qabiil hoose ay isleeyihiin gabadhii gaar ahaan waxay baratay wiil markaas dukaan lahaa wiilkii markay isbarteen gabadhii markay dhashay waxaa u timid ninkii hooyadiis oo umusha ka saaraysay markay umusha ka saaraysay adu gabadhii waxay isbarteen markaas famil ay deris yihiin oo ay isku dhowyihiin haddana ay rusleyihiin haddana jif ahaan ay si fiican hoos xataa isla siiyeen habartii way carartay waxay wacday wiilkeedi maraykanka joogay waxay tiri hooyo gabadhii waa farabaxday waxayna bartay reer ay isku cid yihiin wakaasada sida uu ahuu wiilkii dareerkiisana jecel buu ahaay degjalaqma siin wuu weydiiyey wuxuu yidhi macaanay maxaa waaye waxaa la sheegay waa sax reer aan darisno haddana isku cidnahay baan baranay asagoo wax dhibaata uma arag marka okay wiilkii yarkahaba afartankii gaaray afartan bixii waxay samaysay inay u dhigtay adigu baartis gabar yaroo marka dee ilmaheedii curad kuw uu ahaabeed haddana haysata taas marka meesha markay baartiska ku dhigtay waxaa yimid familkii kale gaar ahaan wiilkii dukaanka lahaa wiilkii baaday sawiro wax isla galgaleen ninkii waxaa gaaray sawiradii ay ninka la gashay ayadii cunuga yarkaa iyo wiilkii ninkii adigu soo wacay wuxuu yidhi maxay tahay ninkaan sawirka kugula jira adii cunuga yarkaa waxay tiri waa reerkii aan kuu sheegayo aan isku cidda aan ahayno haddana isku magaalada aan ka nimid asagii marka wax dhibaataa umaba aragba wuxuu yahay nin iimaan leh oo reerkiisa ku qanacsan sidii bay arrintaas ku dhacday dee raalli buuna ka noqday de wax dhibaataa umaba aragba waxaa dhacday marka xoogaa mugdi in uu soo kala dhexgalay familkii kadib haddana sheeko iyo adigu war iyo wax dagaal baad ugu soo dhexgalay ninkii waa yimid asagoo qancisanaya reerkiisa dahab aada u tiro badan buddabi markuu soo socday gabadhii uga soo qaaday markuu yimidna lacag aada u badanna waa guddoonsiiyey familkiisii sidiibuu ula noolaada haddana adiga xoogaa khilaaf baa haddana yimid gabadhii waxay tiri ifur kuma rabo kumana doonayo wuxuu ku yidhi ma ku furayaanku inaan ku furo ha ka yaabin waxay tiri gabadhii gabar yaroo adiga iska dhallinyaraa weeye marka waxay tiri go-aan baan ugu gaaray ninkan in aan la tago marka wuxuu joogaa gobolkamacnaha deegaankii uu deganaa soomaaliya weeye laakiin etoobiya naga haysata dhulalka etoobiya naga haysata bay kamid tahay marka etoobiya u joogaa markaas waxay tiri go-aan waxaan gaaray inaan keeno gobolka mudug oo aan warqadeeda uga qaato maadaama meeshaasagu dadkiisa degan yahay uuna ii diidan yahay inuu warqadeeda siiyo waxay tiri waxaan ka dhaadhiciyay macaano waxaan rabaa inaan baxno familka inaan soo saraha waxay tiri macaano waxaan rabaa inaan baxno familkii aan aadno hooyo iyo ayeeye iyo de aan aadno oo aan soo salaano oo nuunaha yarka ay soo arkaan inaa iri kaxaysid oo iwadid baan rabaa haye buu yidhi macaane maxaan ku diidayaa waa kuwadaya asagu wax kasta ay ku qanacsan tahay wuu u samaynayaa waa bar iyo bar iyo nus aada iyo aada waa nin waxaan dhihi lahaa aada u wanaagsan wuu soo waday garow markay maraysa ay saa soomaaliya cagaha usoo dhigtayba dhaka bay ku tiri ay soo dhaaftay somaliland markay ku dhigtay waxay tiri waa ilaad ifurtid oo warqadeeda isiisa markaasna maxaa soo dhawaada halkaasuu rabaa inuu ka noqdo oo macnaha halkaasuu rabaa inuu ka duulo garowdaba wuxuu u socdaa marka dee tegidkii baa soo dhawaaday oo xilligii uu bixi lahaa fasixiisii wixii waa dhammaaday gabagabo weyn gabadhii kuleetiga iska laalaadisa ilaa waa ilaa ifurtid nawlaaya maxaa kaa qaldan shaydaanka iska naarmay dhaka bay ku tiri adii gabadhii warqadeeda ka qaadatay gabadhii markay ku dhegtay ninkii warqadii bay ka qaadatay garowa dhexdiisa ninkii wuu furay isagoo need jabsan wuu duulo maadaama tegidkii iyo wixii ay u bogangaraysan yihiin oo uu soo dhow yahay xilligu noqon lahaa
gabadhii markii ninkii ay iska furtay way iska soo baxday, waxay timid gobolkii iyadu ay u dhalatay. Hooyadeed iyo ayadeedii u timid way soo baxday. Muddo markay joogtay baa waxaa soo wacay wiilkii joogay Itoobiya. Meesha xuduud been beenta. Aha, joogay oo ay isbarteen oo sawirrada isla geli jireen. Wuxuu yiri, hay walaal, xaaladda ka waran seetay, waxaan maqlay in aad kala tagteen ninkii. Waa run bay tiri, waa kala tagnay ninkii, warqadaydina waa ka qaatay, saasaa jirta. Adigu waxay tiri wiilkii waa soo xirxiriyey, waa soo xirxiriyey, adii Alxaasin wiilkii waxay tiri hoos bay ugu dhigay, waa ishukaansaday bay tiri. Wiilkii waxay tiri waxaan ku heshiinay inaan isu gursano. Wiilkii waxay tiri wuu soo baxay, wuxuu iga doontay familkayga. Familkayga markuu iga doontay waa laygu meheriyey bay tiri, meeshii baa maasha allah aroos ku galnay bay tiri, waa dhaqaaqnay gobolkii shalay lagu guursaday ay dee isku barteen bay aadeen ayagoo isqaba la. Ilaa ninkaasi meesha meherad buu ku lahaa. Hooyadiisna way degantaa markaa familkiisu. Familkiisu. Ha, waa ninkii labaad, kii hore waa kala dhamaadeen, ay wiilka u dhashay. Ninkii waxay tiri markaas guursanay waa baxnay bay tiri, anagoo isku faraxsan waxaan tagnay gobolkii Itoobiya ka mid ahaa. Markaan tagnay bay tiri sidii baan ku aqalgalnay, waxay tiri marka anigu waxaan haystaa dahab aad u tiro badan, lacagna waa haystaa bay tiri. Dahabkii baan gatay bay tiri, lacagtii waxaynu waa isku jimicsanay, asaguna lacag hooyadii lahayd buu soo qaatay. Marka dukaanka dabcan hooyadiisa iska lahayd wuu u gadayay, imay cadeen macnaha. Laakiin daanu waxaan u gartay wiil yar oo hooyadiis markaas macnaha la shaqaystay buu ahaa. Waxay tiri waxaan go-aan ku gaarnay inaan lacagtan isku darsano oo aniga asagu aan ganacsano. Waxay tiri maxaafadii laygu qaban jiray markii hore oo dee familkiisu deganaa waa ka wareegnay gadiga kalaan degna oo isla magaaladii ah, dukaan weynna waa ka furanay tir oo carwo ah. Waxay tiri meeshii anagoo barwaaqo ku jirna oo maasha allah isku faraxsan oo shaqaysana, ninkii maraykanka jiraa wuxuu soo maqlay ninkii hebel ahaa oo shal u dhihi jiray, maxay tahay ninkan kula sawiran inuu naagtiisii guursaday gabadhi ay kala tagan. Ninkii madaxa xanuunay, rag buu lacag siiyey uu usoo adeegsaday, wiilkii garda duub baa loo xiray, de gobolkaasna asaga cidiisu ma badna. Nin walba meeshuu degan yahay buu libaax ku yahay. Aad iyo aad. Xariifkii waa la xiray, xabsi baa la dhex dhigay, ilaa wuxuu laqay lix bilood. Lix bilood markuu xabsiga jiifay, kadib hooyadiisa lacag fara badan bixisay, waana laga soo daayay. Aad iyo aad. Marka wiilkii wuu niyad jabay, wuxuu yiri macaanay meeshaan anigu waa ka niyad jabay, sababtoo ah meeshaan laygu gumaysanayo aan xoogaa ciilka ku mutay, in aan sii deganaano ma laga yaabo, waa baxaynaa waana tagaynaa. Way soo baxeen, waxay yimaadeen garoowe asagii iyo hooyadiis iyo gabadhii. Markay yimaadeen meeshii bay degeen, wiilkii xoogaa uu la qabsan waayey. Wuxuu yiri macaanay meeshaan ma fahmi karo, mana la qabsan karo, aniga aabahii baan aadayaa oo aan la soo shaqaysanayaa. Aabihiis oo markaa deegaanka la degeen. Aad iyo aad. Odaygii buu aaday, wuxuu tiri haye haddii aan deegaanka tagana, wuxuu yiri gobolka adaan magaaladaas kala tagana, haddii aan u bogo magaalo fiican ay noqoto waan kuu rarayaa, oo waa inii rarayaa maadaama aan hooyadii cidla uga tegi karin, adii hooyo waa ina rari doonaa. Wuxuuna kula ballamay hooyaday walaalay kama tegi kartid oo cidlaha uga tegin hooyaday. Okay. Wiilkii wuu soo baxay, aabihiisu u yimid. Markuu yimid shaquu bilaabay, wuxuu tiri labadii bilood oo hore wuuna soo xiriirin jiray, laba bilood iyo bar buu meeshaa jooga wuuna soo xiriirin jiray bay tiri markasta. Kadib waxaa dhacday bay tiri in ay meeshii gabadh iska bartaan magaaladii kale. Markay gabadhii iska barteen bay tiri saddex bilood gudahood buu gabadhii ku guursaday oo familkeeda ku bartay. Waan maqlay bay tiri inuu guursaday, haddii aan maqlay bay tiri oo aan maqlay sheekadii adiga waxba ismaba dhibin bay tiri. Waan la hadlay, adigu waxay tiri meel kasta oo aan kala hadli jiray baloogu dhikab iga siiyo, lambarra kalaan ka wacaa bay tiri mana iga qabanayo. Wiilkaygii yarkaana waxaa haysay tiri markaa aniga hooyaday. Kadib bay tiri uur baa igu soo baxay haddana, aad baan u qaraxmay bay tiri oo aan u murugooday. Hadda waxaan u baahanahay bay tiri talo. Midda labaad ay nii raaciye waxay tiri wiilka yarka ninkii Maraykanka jiray wuu soo biishaa biilasharaf. Ninkii dhalay. Ha,
wiilka yarkaa ninkii dhalay aad buu u soo bishaa wuuna ka warhayaa oo hooyadeed buu biilka usoo diraa oo macnaha biilkii siiya ayadiina wuu la hadlaa wuu soo xiriiriyaa mar kastana wuxuu igu dhahaa bay tidhi walaalay ninkan iska fur aniga baa ku raba oo ku doonaya ku cadaynaya oo ku madoweynaya wiilkayga yarkaana ma raba inuu noqdo bayla adiga iyo wiilkaygaba anaa dunida in kugu jecel ninkan iska fur aniga adigu aan sidii iskugu soo noqono wax kastoo aragtidna waa kuu samaynaya ninkii dambe aan guursadayna waxay tiri walaalay meel walba balog buu iga saaray naag kalena waa guursaday markaan maweelo kale ka wacana igama qabanayo maxaad igula talin lahaydeen adinka iyo bulshada soomaaliyeed haye macano horta asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudanogu waa arkaysaan talabixinta ma aha annaga inala ka rabo inagoo dhan baa laynaga rabaa gabadha walaasheena waa aragnaa macana weliba waxay iisoo raacisay labadoodaba macnaha maxaad igula talin lahaydeen inaan kan la joogo saa ii dhibaataynay mise inaan inta iska furo ninkaygii hore oo iraba aan ku noqdo horta waa aragnaa gabadha markii horetaba dhalinyaronimaa qaaday gurigeediina dhalinyaronimo ayuu kaga dumay iyo diradiro dadka dibadda jira aalaaba waa laysku diraa labada qof oo kala maqan ad baa laysugu diraa haadiyaad marka dirdirahaasna wuu jiraa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa maamaha soomaaliyeed weeye lax walba shilalka isdhigto baa lagu qalaa waa wax jira marka gabadhii isheeda laga arko unbaa la diri karaa iyo wiilkii ishiisa laga arko ama qof allaaliya qofkii dee laga arko in la diri karo ayaa la diri karaa laakiin dadku inta badan dirdiraha ma wada qaataan gabadhan waxay u baahan tahay tala walaalnimo in lala taliyo iyo tala muslimnimo marka ma oran karno guri dhisan walaalay inta burburisid hadda mid cusub raadso ma oran karno anigu waa dhahayaa laakiin wallaahi adigu ikhtiyaar baa leedahay laakiin anigu ma oran karo naf waxaa la yidhi nafi nin u roon raacday nidaamkaas way dhici kartaa laakiin maanta markay inta masayrtay masayr hadda dee masayr baa ka muuqda hadalkeeda kama muuqdo macnaha waxay leedahay telefoon laygama qabto kan laygama qabto waa saxdaninbaa ninkii naag buu guursaday naag buu guursaday macnaha telefoon laygama qabto keliya hadday tahay oo aan naag buu guursaday ku jirin masayr ma jireen laakiin hadda mar haddii guur kale soo galo dumarku waa iska masayraan oo masayrku maaragtay waaiskamidaarabainakuusheego dumarku ha masayraan laakiin nin dhan oo reer u tegay oo sugayaa reerkiisii hadduu naag kale xataa guursaday soo gabadha inuu qalbiga u dejiyo maxay ayta soo xiriiriyo aday xataa ku qaylinaysa so inuu niyadda u dejiyaan haddana uur bay u leedahay waa gabar yar macnaha khalad ayadu ma lahan hadday ku qaylisa xataa asaga waxaa loo baahanya inuu dejiyo dumarku iyagaa qaldan baan kuleeyahay aniga gabadhaasi iyadaa qaldan aniga ra'yigaygan ka hadlayaa ma ogtahay gabadhaasi way qaldan tahay markii ay garowe ninkeeda ku dhex qabsanaysay oo lahayd ifurna way qaldanayd haddeerna waxaan aaminsanahay inay qaldan tahay oo runtii ay aada u qaldan tahay laakiin waxaan kula talinayaa inay ilaahay tala saarsato ninkeedan qaba iska deysato ilaahay waa usoo celin doonaa khayr baan u rajeynaynaa in ilaahay usoo celiyo waa aniga fikirkayga laakiin ummadda soomaaliyeed oo daawan doonta muuqaalkan insha allahu tacaala iyagana waxaan ka codsanaynaa qof walba inuu commentiga kusoo cabiro fikirkiisa gabadhaasna in loo duceeyo waa u ducaynaynaa in ilaahay qalbiga u dejiyo ilaahay inuu laba talo hadba tiron in ilaahay ku sugo baan ilaahay uga baryana aad iyo aad aniguna waxaan dhihi lahaa horta kor bilseed baa layidhi kaba isma dheera horta waxaa aada iyo aada aan uga murugeysanahay walaashay dhibaatada ku dhacday iyo gabar kasta oo soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday iyo kuwa faraxsan siday u faraxsanyihin baa anna ula faraxsanahay mid waa taas horta midda labaad waxay tahay gabadhaas inay markay guursanaysay macnaa in ay gabar yar ahayd hooyadeed iyo waalidkeedna ay kasoo dheeraatay in meeshii ixaasid inta ku haleen loo sheekeeyey oo
gurigeed sida looga dudumiyo ayadoo jecle macnaha ayadoo nimceyn ninkeeda haddana in inta wax istuseen oo loo sheekeeyey balaayo loo abuuray in horta ay ninkeeda dariiq intii ku qabsatay ee warqadeeda ka qaadato khalad bay ahayd oo kuma taageersan laakiin waxaa dhici karta 20 jir bal intuu geed ka booda buu tale ka booda yaraanni mayle u geysay ninkaasna nin weyn buu ahaa ina haddana waxaan aaminsanahay in uu rabo gurigiisa shaydaano shalay iyo dad loo soo adeegsaday weliba gabadha loo soo adeegsaday anigu familkiisa hadduu isagu raacay markii ugu horreysay uu furay lahaa laakiin ayadaa la soo adeegsaday ana hal midaan kula talin lahaa walaashay horta adiga ninka ku dhaqanaya oo mustaqbalka aa ka fakaraya kaasa ku anfaxaya kana waa ninkaagii kaasna macnaha shalay buu ninkaaga ahaa oo waad kala tagteen awlaad baad u haysaa kii kuu ro naftaada adaa garanaya oo ku wanaagsan marka anigu waxaan kugula talin lahaa inta ilaahay istiqaara tukatid ilaahay baridid ilaahay waxaad ka baridaa kii kuu wanaagsan oo ku dhaqanaya inahay inuu kugu aadiyo oo calafkaa ka dhigo kan ku qaba anigu marna kugula talin mayo marna hee kugula talin mayo waxaan kugula talinayn ninka inta kaa dhaqaaqay hooyadiis gacanta kuu geliyay naa kale meel kale ku guursaday lambaradii baloo kaa wada saartay ku yiri maca salaama kan kusoo wacanaya oo ilmahaaga biilaya oo adiga ku og oo daqiiqad kusoo wacaya ninkaagii hore oo hantida aad ii sheegtay oo tirada badan ku siiyey oo wax walbana diyaar kula ah asagamay hanti maahan wuu jecel yahay ninkaas imraan ninkan hadduu jecel yahay ku naagood hadduu guursado baloog ma saareen ku naagood hadduu guursado baloog ma saareen ani fikir ahaan saasaan qabaa ninkaasna ha ninkaasna waxaan ku dhihi lahaa ilmihiisa markaa dhashid dee kansa u korsanaysa u korso mustaqbalna kuuma haysa aniga aaminsanahay ninka ku jecel oo ku rabo adiga ilmahaagaba kaasaa danta kugu jirtaa kaas ku noqo way nagu xirnaan doontaa saaxiib hesii dayn intaasaan nagu leeyahay ma rabo inaan dumiyo negative maihi laakiin waxaa lagu gubanayaa walaashay xanuunka iyo macnaha ciilka ay la ooyeysa iyadoo weliba uur leh naaguna waa ogtahay markay uur leeyihiin in la dhowri xaqu leeyihiin iyo macaa waxaa lagu leeyahay markay xaydka qabto macnaha ma fiicna macnaha maskaxdeeda in la dhowro bay aada iyo aada ugu wanaagsan tahay marka haygu soo tufinina waa ciil ma jecli gabar ina ciilo waa ina salaamaynaa gabadhaasna usoo duceeyay ilaahay inuu niyadda u dejiyo macnaha jidka toosan oo wanaagsanna ilaahay ku dhigo aad baa umahadsantihiin waxaan kaga tegaynaa hay macaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu noolu kulanteen.